وزيرك وسارة ذها جناسجا ورشذها يذلحيس كسوماليلان أهنا قدوم يكحجين كأفراد إحس بالحاكم ككل مية محمود حسن سعد ساكن يوفتي هجامين يو أيام أنتم وامب بحيد جانا ذا بورليدا قبل كنا أوضل وزيرك يوفتي سو وحي حققال إنه قنين هب كاي ديوان قلن توك سعته ديجانا ذا قلبت كا قبل كنا أوضل وزيرك ياسين مريد ديجانا ذا قلشيد بون daga xamadow kuwaasi oo u soo indheeyay habsamin socodka diwaan gelinta cod bixinta bulshada gobolkan ee awdal wasiirka ayaa kormeerkiisani waxa ku wehelinayay barashaabka gobolkan ee awdal maayirka magaalada boorama iyo taliyaha qaybta gobolkan ee awdal iyo mas'uuliyiin kale arintii yareed baa tabow tahay aan meesha ugu imaanay arin qurux badan ba arin qurux badan ba waxaanad ku qaldanteen Soomaali dhaqankeeda waxa kamida soo dhaweyd dad marti ay la joogo waxay ka yimaadeen 700-800 kilometer Soomaaligti oo ay ina baa inaad ku guustiide dhalinyar idii timid ee waa ceeb dhalinyarta soo dhaweeya waan qaadanay la shaqeeya wixii macquul ah la gorgortama laakiin sa waxa weeyaan nooxida meesha waa ceeb على كل حال أريتي بكمار دبيني إنه هذا الكسر نقولين بون وح والله وح الله جي قاندي إنتي وايد هون الدب كان يبي يشرب وياني البحني والله جي قاندي مال ما تحلن تي وقول كأول الكوت الله ما جرت وأريت كلام حلو تي وياني وحلو تي كيف أنا كوا كيف نادي رك أنا الكي هاي استي يا وكنت جامل هنا هتري waxa ka dhacay bay haysteen qaar kale waxa jiray moogta warqadii haystay warqadii bay haysteen tii hore ma hii moogta loo la tartay sidoo kale la siyaahay waa tijaabinayna bay idan waxa ku dhana u gubtay waxa ku yiri qofka isdiiwaan gelinaya waa inuu ahaado qof huba in hore isku diiwaan gali qof aan hore isku diiwaan gali waa inuu noqdo meel la gali kaw ka halaabay iyo waxa si adjustmentis waa mar dambe ha ha oo imi kama waa qof aan hore isku diiwaan gelin laakiin sa waxa weeyaan anigu waa ku tijaabintaasi way way waa ka baqayaa inay meel kasta ka dhacdo dadka u sheega marka ninkii laxda ka lumtay dadna laxda ku arbuuxoonay inaa noqonay laxda ka lumtay wadaad baa idin laxda baa doonaysaa lax kala keen aynu cunno taasoo dad quraanka ugu akhreynay marka muxuu faa'iiday laxdu inuu lax ku cunay waxa yeelaysan reer boono dardaarkaygu waxa weeye war meelaha ugu badan ee population ka laga filayatiin yaa waqtu idin kaga lumin hebel uu gaariyo muu gaarin kii laga shakayo banaanka uu saaro banaanka ku soo xalila inta kale kuyuga isku socoto laakiin mishiinkan baqteena taa tala ka xumeeyay jirtaan u maleynaya wuxuu dhacay way dhaceen imikana arinta waynu saxnay sidaas ay ku soconaysaa idinku kuwa hareeraha ka joogay qaladka saxaya noqda odayaashin reerboon dhalinyarada reerboon reerboon buumbaani reerboon waa reer bariga shaqadiisii in wixii aad saxi karaysaan yaan cidiidiin imanin mar walba haddaa gudmad u baahataan waqtigu ma inaga sii lumaya waqtiguna wuu xadidan yahay waa afar cusho kaliya iminka maalin baanu cunnay khayr baa idin rajaynayaa waxaan maanta u soconaa indhayndhayn iyo toosi kolba wixii tusaale iyo tala ah ee ka khaldan goobaha ee ay isku maandhaafsan yihiin hawlwadeenada la soo diray dadka deegaanka ilaa imi ka si fiican bay u socotaa reebona waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ismaqal kale iyo isdhegaysiga iyo ixtiraamka ku jiro ee aad noo dhegaysateen talooyin wixii idinka khaldanaa iyo wixii la toosinayna aan isula qaadanay miidiya waxaad ka maqashaan hadal la leeyahay waxba maqan waxa maqan maanta ayay gacantiina ku jirtaa waxaad leeyahay haddii aad tiin ree awdar gaar ahaan ree boon waxaan leeyahay maanta codadkiinu ha noqdaan kuwa lagu soo hiran karo oo cadkiina goyn kara waa inay noqdaan waa inaa isdiiwaangelisaan wixii hore idin seegayaan maanta idin seegin cidda jaanis u weyday cidda da'deedu maanta ay gaadhee maalintii ka yarayd iyo cidda ka maqnaydba waxaa la doonayaa inaad maanta jaaniska ka faa'iidaysataan
in yaro waxa soo dhex gashay chuqachuqaa laakiin intina waa la xaliyay waftigi yimiday baan xaliyay ee uu hoggaaminayay wasiirka ganacsiga iyo barasaabka gobolka awdal iyo gudoomiyaha degmadu inta hadii aan dhaafo kulli waxaan leeyahay wixii khilaaf jiray ee commissionka iyo bulshada aan dhex maray way naga dhamaatay wixii maka ka dambeeyay waa in la isdiiwaangeliyo si ballaaran oo ciddii ay macquul ku tahay inay isdiiwaangeliyaan ay isdiiwaangeliyaan wixii ayna macquul ku hayna ay ka daayaan rabshada goobta ay diiwaangelintu ka socoto si awna waqtigu awna gabaabsi u noqon waxaan joognaa waa boon waa magaaladii boon waa degmadii boon degmadii boon ma labeynaysay dadweynaha reer boon waxaan u sheegaynaa isdiiwaangeliya isdiiwaangeliya yaryarka iyo waaweynkaba diiwaangeliya dadweynaha waxaan leenahay waran ka faa'iidaysano laba cisho kaliya aynoo hadhay aynu ka faa'iidaysano kaadh kana si fiican aynu u qaadano population baa loo baahan yahay waa nuux kadi tv-ga caalamiga star burama